السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو وعنا واناكسن داوة ديالكو سو دواة دا برنامشان كو ايغ دونو نلوشة صومالي دا كنول دالكا توركيغا سو دوينتي شلي اي هلي چرين اي عداد اسكا فراها بادن اي مركاسي لصو ساري محا اوغو عان عداد اسكا محا سكو دعي سو دوينتي شلي صومالي دا كنول دالكا توركيغا كو دا هاند برنامشان او دميسترن اياد كو داوان دونتا سؤال فرا بادن وانسكو اي دين دونا سيد اي حالة دونقن دونتا sanadkii 2011kii bishii 8-daad ayay ahayd markii Recep Tayyip Erdogan oo tagtada ahaa ra'iisul wasaare taaganta ana madaxweyne timaadadana rajaynaya in dib loo doorto uu booqasho ku tagay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya si uu markaas u soo indheeyo xaaladda cakirnayd ee dhanka abaaraha ee ka taagnayd dalka Soomaaliya guud ahaan haddaba booqashadaasi uu Recep Tayyip Erdogan oo ku tagay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa horseeday in halkaas ka dhismo xiriir qoto dheer oo dhaxmaray labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga oo tan iyo maanta jira xiriirka dhaxmaray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa keenay in Turkigu uu gargaar bini'aadamnimo gaarsiiyo dadkii dhibaatooyinka kala duwan kala kulmay abaartii xilligaas ka dhacday dalka Soomaaliya Turkiga ayaa dib safaradiisa uga furtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya wuxuu sidoo kale ka furtay isbitaallo iyo xarumo kala duwan wuxuu tababaro gudaha iyo dibadda u sameeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana isbitaalada dalka Turkiga la geeyay dad ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa gaaray heerkii ugu wanaagsanaa dalka Turkiga ayaa bilaabay siinta dalku galka mas'uuliyiinta dowladda ururada bulshada ganacsatada ardayda hesha fursadaha waxbarasho dadka arrimaha caafimaadka u baahan iyo weliba kuwa dalxiisayaasha asi la mid ah waxaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Turkiga la siin jiray iqaamadaha ama warqadaha deganaanshaha balse maanta waxaa adkaatay helidda dhammaantood taas beddelkeeda waxaa soo baxay in Soomaalida ku nool Turkiga ay la kulmayaan nacayb bahdil in xabsiyada laga buuxinayo tarxiilna loogu darayo iyo in si toos ah loogu diidayo dalku galka ay ku soo galayaan halka kuwa gudaha joogana loo diiday siinta iyo cusboonaysiinta warqadaha deganaanshaha ama iqaamadaha haddaba daawade inta aad daawanaysid barnaamijkan waxaa jira su'aalo isweydiin mudan oo u baahan in jawaabo loo helo waxaana ka mid ah soo dhaweyntii shalay Soomaalida ay ka heshay shacabka iyo dowladda Turkiga maxaa maanta ku bedelay nacayb iyo in xabsiyada loo taxaabo dalku galkii ama fiisayaashii la siin jiray dadka soo galaya dalka Turkiga ka imaanaya Soomaaliya maxaa loogu diiday oo ay markaasi u hurtoban yihiin iyagoo gaajo iyo qoraxa hayso safarada ay Turkigu ku leedahay dalka Soomaaliya si la mid ah dadkii gudaha joogay ee Soomaalida ahaa ee alaaba ay u fududeyd inay helaan iqaamada maxaa looga joojiyay sidoo kale waxa weeye waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay nacaybkani maanta jira ama si haddan si kale u dhigo muxuu salka ku hayaa nacaybkan hadda Soomaalida ku soo wajahan waxaa sidoo kale la isweydiinayaa door intee le'eg bay dhaqanka Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay qayb ka qaadan karaan in la nanaco ama la yiraahdo naga taga maxaase u dambayn doonaa Soomaalida bukaan socodka iyo bukaan jiifka ahaa ee dalka gulka la siin jiray si ay daryeel caafimaad uga helaan dalka Turkiga intaasoo dhan markii aad maankaaga ay ku soo dhacdo waxaa sidoo kale aad isweydiinaysaa su'aalo su'aalaha u dhigma ayaa iyagana imaanaya oo aan doonayaa inaan isbarbar dhigo kuwaasoo kale ah nacaybka loo muujinayo Soomaalida ku nool dalka Turkiga ma mid iyaga si gaar ah loogu bartilmaameysanayo miya mise waa mid ajaanibta dalka joogto dhan su'aasha haddaan si kale u dhigo iqaamada ma waxaa loo diidaa Soomaalida mise waxay la qabaan ajaanibta kale si la mid ah ma Soomaalida keliya ayaa dalka laga tarxiilaa mise ajaanibta oo dhan ayaa laga tarxiilaa haddaba si aan xaqiiqda dhabta u dhinac marin waxaan jawaabo u raadin doonaa maxaa run ah maxaase been abuur ah magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen from British ku soo dhawaada mar kale barnaamijka shalay ee maanta ee aan ku eegayo xaaladda Soomaalida ku nool dalka Turkiga oo culays fara badani uu soo wajahay kuwaasoo shalay ammaan iyo nabadgelyo fara badan ku haystay balse hadda qaarkood ay wadna kurkur
iyo cabsi ay ku nool yihiin xagga kuwa kale ay aaminsan yihiin fikirkaasi ka duwan. Arrinaha kale bal aan daawanno fikradaha maanta ay qabaan Soomaalida ku nool dalka Turkiga ee ku aadan soo dhaweyntii wacnayd ay shalay heli jireen iyo nacaybka iyo bahdilka maanta ay la kulmayaan. Magacaygu waa Fariixa Cumeer, waxaan ku noolahay Istanbul. Run ahaanti aniga waxaan ahay qof markii hore halkan markaan imaanayo aad aan ugu faraxsanaa, because waxaan aadayay waddan cusub, nolol cusub iyo riyooyin cusub oo aan lahaa. Balse halkan markaan imaaday waxaan ogaaday dhibaatooyinka ay la kulmayaan ajaanibta marka ay waddankan imaadaan oo kaleeto, caqabadahooda dhanka nolosha. Kadibna waxaan dareemay xurriyadda dhabta ah waxaad dareemaysaa markaad waddankaaga joogto, waayo markaas waxaad haysataa shaqsiyaddaada, awoodda waddan ahaaneed. Qofna kuma su'aalayo halkeed u socotaa, maxaad samaynaysaa halkan, maxaad ugu nooshahay. Laakiin halkan markaad timaado waxaad la kulmaysaa barbaleemyo fara badan oo dhanka nolosha ah. Sidaa daraaddeed tayda marka la dhaho aniga kuma qanacsanin nolosha waddamada ajaaniibta ah, because waddankaaga qurux badan, kaaga wanaagsan, kaaga nolol qurux badan ma jiro. Magacaygu waa Safiye Warsame, Safiye Saafi ku magac dheer. Run ahaantii dalkan Turkiga dadka qofba siiba usoo dhaweeyeen. Marka ani waxaan ku jiraa dadka Turkiga oo aada usoo dhaweeyey, sababtoo ah laba maray macnaha iqaamo isiiyeen. Hadda iqaamada aan haysta 10 beri oo kaliya haystaa, macnaha mar dhowe isiiyeen, dadka qaarna rejecta isiiyeen. Marka dadka isoo dhaweeyeen aan ka mid ahay, inkastoo dadka qaar ay aada uga soo horjeesteen ama ay waddanka ka saarayaan oo rejecta isiinayaan. Marka anigu dadka ay soo dhaweeyeen aan ka mid ahay. Magacayga waa Axmed Sahal Jaamac. Kolleba xaaladda hadda Turkiya ay ku jirto sida wada filayno ayaamahan isbeddel weynaa imaaday. Sida isha baydhabo oo kale kuraasi yaala jireen, kuraasihii waa laga qaaday, ajaanib badanay imaan jireen sida Soomaalida iyo Suuriyaan, Afghanistan, Iraq, ajaanib oo dhan, Afrikaan oo dhan inta imaan jireen, kuraasi waa laga qaaday. Hadda waa laga kala yaacay meeshii faaruq ay noqotay. Waxaan u sababa, waxaana la isweydiinaa sharci, ciddii sharci haysata it haysata malaha, ciddii sharci la'aanaana maaragtay waa la qabanaa. Qof kasta waddankiisa loo celinaa. Magacaygu waa Raxmeed La Aadan, waxaan ku noolahay waddanka Turkiga, waxaan ahay macalimad dhigta qur'aanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Turkiga aan kala kulanay waxaa ka mid ah inay naga xidheen madaaristii, caqabaadka yaalla ayay ka mid tahay magaalada Turkiga ee Soomaalida loo geystay. Muxuu ahaayey xagga sharciga, sharciyada waa ka helaa, laakiin dhibaatooyin fara badanaa loo maraa. Soomaalida marka hore Turkiga waxay ka aaminsanaayeen sidii loo soo dhaweynayay, si fiicana loo soo dhaweeyey markii ugu horreysay, dadkii ugu horreeyay soo galay. Laakiin hadda waqtiyadan dambe caqabaad fara badan bay kala kulmaan dadka Soomaalida. Muxuu ahaayey hadday sharciyo noqoto, hadday la tacaamul noqoto, muxuu ahaayey la dhaqankii dadka, hadday noqoto muxuu ahaayey goobihii caafimaadka oo kale, goobihii shaqooyinka oo kale, waxay kala kulmaan caqabad aad u badan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, isla markaana aynu isku miisaano xaqiiqda ama runta iyo beenta, ayaan waxaan la kulmay gudoomiyaha codka shacabka dalka Turkiga, Mudane Hashim Abdullahi Cabde. Waxaa jira warar been iyo run iskugu jira oo ku saabsan arrinta cusurinimada ee shacabka Turkiga ay Soomaalida ku hayaan. Maxaa arrintaasi aad ugu adkoog tahay? Walaal soo dhawaa British, marka hore waa aadan ku salaamayay daawadayaashina daawanayo. Midda xigto, walaal cunsuriyadda aad ka hadlaysid, anig cunsuriyad maan ku arkin Turkiya. Muddo dheer aan ku noolahay familkaygii, asxaabteyda dhan ay ku nool yihiin. Waxaan ku noolahay xilli ee arday Soomaaliyeed ku yaraayd muddo, waxaan ku noolahay 12 sano. 12 sanana waxaan marna arday ahaa, marna shaqaale ahaa, marna waxaan ahaa nin community ku shaqeeyo. Maanta ka mid ahay urur oo Soomaalida u dhaqdhaqaado oo Somali Voice Organization la yidhaahdo. Cunsuriyadda aad sheegaysaan marka way lakala qaadayaa. Waxaa jirta dadkii ajaanibta oo dalkan ku soo batay oo soo galootiga ayaa tiradooda badatay, naceeb ay u qabaan axsaabta siyaasadda awgeed, ayaa qaarkood waxay yidhaahdeen dhaqaalihii oo saameyn ku yeeshay iyo coronaviruskii, in siyaasadda laga dhigay ajaanibtii ku soo badatay in cunsuriyeyn lagu sameeyo. Laakiin bulshada Soomaaliyeed cunsuriyeyn in lagu hayo muu arko, maadaama ganacsi badan ay ku leeyihiin Soomaalida, ardayaa joogto, wax ku badato, jaamacadaha ka dhigto, waa dhici kartaa shaqsi bini aadan ah.
in dad wax u geystaan xumeeyo, laakiin bulshada Turkiga oo intooda badan ma qabaan fikirkaas. Axsaab siyaasi ayaana arrimahaas abuuray, laakiin waxaan fahamsanahay inay tahay arrimo siyaasadeed, laakiin ma aha mid Soomaaliya khaas u ah. Soomaali badan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in loo diiday iqaamada. Maxay tahay cabashada kusoo gaadhay maadaama adigu waa tahay guddoomiyaha codka Soomaalida dalka Turkiga? Arrimaha ciqaamooyinka Turkiga nidaam ay u loo dejiya jirto immigrationka ama goji daarisiga oo wasaaradda arrimaha gudaha soo baxa, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxa, kabacdu xeer heesaadka waxaa lagu qoraa immigrationka shuruudaha iyo dhammaan qaybaha waxyaalaha la garo qofka meesha ay ku qoran yihiin, qofka ku yimaada dalxiis, qofka caafimaad ku yimid, qofka ardaygu, qofka ganacsi ku yimid, stebas ama qofka family ku yimid. Marka requirementiga laga rabo qofka in uu soo buuxiyo haddii sax yihiin waa la siiyaa. Waxaa dhacda sababka qaarkood dadku loogu diido in uu ka qaldanta adreska ama ay ka qaldanta informationka macluumaadka saxda ama taleefankiisa saxda information kusoo dhacay, qof balanti inay dhaaftay ama qof caafimaad ku yimaada ay dalxiis ku imaanay, qof dalxiis ku caafimaad ku yimid, qof arday ku yimaada dalxiis ku imaanay. Mistaakada qaladaadka badan oo soo dhaco ay ka mid tahay, laakiin hadda saa arkayso community-ga noo fadhiidan community degnaa muddo 4 sano 5 sano degnaa iyo qaar ka badan intaasna ciqaamada qaan wax ka qaldameyn manager maxaa keenay procedure-ki iyo waxay helaan la tashi fiican dad oo talasho fiican ka dhageystaan qaabka requirement laga rabo inay buuxiyaan. Waa qofka markii waxa ugu baahan in lagu inuu balan qabsado, balantaasna waxa ku qoran form-ka ku qoran waxyaalaha laga rabo qofka way ku sii qoran tahay page kala wad meelahaas dii la fiiriyo. Marka qofka haduu soo buuxiyo sharciga nidaamka guud oo laga rabo oo immigrationka shuruudaha ciqaamadan waa la siiyaa, laakiin Soomaalida wax u qaasa diidmada ma jirto, laakiin waxa la midnahay ummadaha Suuriga wax ka mid. Soomaali badan waxaa la soo darsay cabsi badan oo ku aadan in la raafayo dadka. Marka Soomaalida oo keliya miyaa la bartilmaameysanayaa, mise ajaanibta kale ayaa arrintani la qaban? Dadkii raaf la yiraahdo aniga waa degana malay raafay wala may qabto lama tarxiilo, laakiin nidaam oo waxaa jirto qofka sharciyadiisa la weydiinayo, qofka jinsiyadiisa, sharciyadiisa, nidaamkaas guud ahaan gobolada dalka Turkiga guud ahaan ayuu ka jiraa sharcigan. Horna wuu jirjiray Soomaalidu wax ku cusub ay u arkeen raaf dadka la qabanayo la xirayo, laakiin qofkaas aan haysanin sharciga waa la weydiin hore la weydiin, laakiin labada sano ugu dambeysay waxaa soo badatay in focuska la saaro ajaanibta, qofkan sharciga haysan, qofkan sharciga haysto. Marka dawladdu waxay yiri qof kastoo nidaam dalkan sharci ku yimaaday waa in sharciga uu dalbadaa, waa loo ogolaaday, laakiin qofkii si qaldan ku soo gala asagana in la ogaado, maadaama wadamo dariska waxay xuduudo leeyihiin oo amnigooda aad u daran yahay. Marka waa taxadar badan ay sii sameynayaan iyo fijignaan badan iyo adduunku isbedelay ayay ka mid tahay, laakiin Soomaalida ma aha mid gooni oo loo bartilmaameysanayo. Midda kale Soomaalida dadku aadka loo ixtiraamay ka mid yihiin dalka Turkiga. Marka loo fiiriyo dadka markii la xiro xabsiyada nidaam si fiicana loola dhaqmaa, anaga ku booqanay maxkamadaha ku booqanay, markii la xiro Soomaalida informationka laga qaado waxaa la sameeyaa detailska macluumaadka waa la weydiiyaa, haddii qofkii uu sax yahay qof sharciga lahaa sharci uu leeyahay waa la soo daayaa, kan sharciga lahayna muddo waxaa la siiyaa dalka uga baxo bil ama 15 cisho maal gudood. Laakiin dadka barada loo celiyey waxay ahayd dad oo badda lagu soo qabtay oo si sharci darro ah ayagoo baddii markii waa la soo qaatay mar labaad la soo qabtay ayay u badnaa dadka la celiyey. Laakiin dadku waxaan kala talin lahayn in dalka markay yimaadaan nidaamka ilaaliyaan, dalkan wuxuu imaadaan sharci maloomi imaanin travel lagu sameeyo wadalka loogu gudbiyo, laakiin nidaamka ugu yimaata ah inuu waxbarasho ama caafimaad. Waxaa arkaysaa qof caafimaad ku yimid oo tahriibiyo, qof waxaa arkaysaa dalxiis ku yimid tahriibiyo lasoo qabtay, dokumentii lagu soo qabtay. Qaararkood waxay sameeyeen Soomaalida marka qaar sharciyada intay qaateen waxyaalaha Soomaalida jiro waxay ciqaamada ay ku tuuraan badda, ku tuuraan xeebaha, ku tuuraan qaar dokumentiyada aheyn loo gudbiyo xataa safaaradda Soomaaliya ka warhayso. Marka waxaan leenahay wax saameyn guud ee Soomaalida, laakiin waxaa la midnahay bulshada Soomaaliya kala duwan oo dhan. Guddoomiye wanaag fara badan ayaad sheegaysaa, laakiin dad fara badan ayaa isweydiin kara Haashim maadaama uu la shaqeeyo dowladda Turkiga, sidaas ayuu u difaacayaa. Maxaad ugu jawaabi lahayd dadkaasi? May uguma jawaabay Soomaalida anaa ogtid difaaco markaan tago qof Soomaali ah markii lagu dhegan yahay arko ama dhibaato ay jirto qofka ugu horeeya la soo baxo ka mid ah, laakiin waxaan u leeyahay Soomaali jecel in qofka Soomaali aan dulminin, Turkida inay dulminin, sharciga inay Soomaalidu waxay ka cabsadaan sharciga inay raacaan, waxay xaq u leeyihiin ayaa wax inay laaluush ku raadiyaan ee jecel yahay. Anigu waxaan dhahraa laaluusha ku raadinay ku raadi sida saxda ah, laakiin qofka sida saxda oo inaan difaaco waxaan xafiis ku furnaa ka mid ah, waxaan community-ga dowladda system anaga ma aha, waxaan la shaqeynaa system dowladda. System dowladda markaa waa inaan u daacad noqonaa si Soomaalidan aniga daacad ugu noqono, laakiin Soomaalida ayay ka dhinac mareer sameynayaan, laakiin ma aha in aan ka xigsanayo, laakiin markasto
waxaan difaaca markaati inay yihiin communitiga Soomaaliyeed inaan mar walba inaan taaganahay dhibaato kasta ee soo dhacdo aan difaaco. Hadda waxaa jira dad fara badan oo aaminsan in dadka laamaha amniga ee dalka Turkiga ay joojiyeen ama sharciga ay weydiiyeen oo kaliya Soomaalida ka timaada dalkii hooyo. Balse arrintaasi saas ma aha, ee waxaa bartamaha magaalada Istanbul lagu dhex joojinayaa sharcina lagu weydiinayaa qof kasta oo Soomaali ah dhalasho ahaan ka soo jeeda haduu doono ha haysto dhalashooyin kala duwan. Balse waxa ogsoonow, haddii sinjigaagu yahay Soomaali waa lagu istaajinayaa, sharcigana waa lagu weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa in aad wadato baasaboor Mareykana oo aad tahay muwaadin Mareykana sida aniga oo kale, ama UK, Norway, Canada, balse taasi wax macnaa ma samaynayso ilaa inta laga joojinayo oo laga hubinayo waxa aad wadato. Horaanba Soomaali ahaan ayaa lagu qabanayaa. Inkastoo tijaab ahaan anigu iskay u doortay in ay askartu i joojiso oo ay sharciga ay weydiiyaan si aan xaalka anigu maqraati uga noqdo, runtii ma ahayn mid fudud. Oo laba ka mid a ciidankii i joojiyey waxaan kala kulmay, waxaan wanaagsanayn. Waana kan muuqaalkii iyo wixii aniga iyo ciidankii markaasi isjoojiyey la dhex maray. Haddaba dadas leedahay oo keliya dadka waxaa lagu qabtaa magaalada Istanbul ee magaalo ganacsiyeedka dalkaasi Turkiga, si lamida magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale Soomaalida lagu qabtaa. Waa kan muwaadin Soomaali ah asal ahaan, balse haysha dhalashada Mareykanka oo isaga oo intaasoo kun oo qof dhexdooda maraya isagana la istaajiyey, sharcigana la weydiiyey. Magacaygu waa Saciid Maxamed Cali, oo naanaystayda la yiraahdo Saciid Duwe. Waxaan ka imid dalka Mareykanka, waan ku noolahay. Anoo aad ugu faraxsanaa inaan bal ka wardoono waxa Soomaalidu ay ka sheegto oo dhan kastaba leh. Laakiin waxyaabahaan ugu faraxsanayn ayaa iga soo maray Ankara, taasoo ay ugu weynayd laba qodob aan dhihi karo. Dadka oo xagga luuqaddana culays ku saaraya inaysan kugula hadlin luuqadda markaa ku hadasho ama kuyasaya, iyo iyadoo ah waxyaabo badan aan ku arki jiray waddamadii Afrika aan soo maray oo dhibaatadu ka jirtay xagga musuqmaasuqa iyo maaragtay hadda sharci lagu weydiiyo. Arrin aan caad ula yaab, waxaan moodayay in waddanka Turkigu uu yahay waddan horumar gaaray adduunyada la socda, haddii Ilaahay ku idmahay xuquuqda bini'aadamka ilaaliya. Laakiin waxaan arkay in waddada dhexdeeda lagu istaajinayo, taasi maaha mid qof ii sheegay ama dad iga warrameen, ama iska xarogoonayo magaalaysanayo oo raba inaan maaragtay farxadana iga muuqato danaynayana inaan meesha Ankara la yidhaahdo aan barto. Yaa waxaan la kulmay nin askariya gacanta wuxuu igala soo baxay, dad aad u badan oo tareen ka soo baxay bas iska degay. Waa isdhihi karo boqolaal qof bay markaa ahaayeen, waqtigu aada u gaabnaa oo waqtiga rashawarka la yidhaahdo. Runtii gacanta wuu qabtay, wuxuu weydiiyey afkiisu ugala hadlay. Waxaan ku yidhi afkaaga ma aqaan English, ma kula hadlay. Kabacdina wuxuu yidhi passport, passport baan ka fahmay, baajkiisii booliiskana waa i tusiyey. Runtii arrin aan la yaabay bay noqotay. Haddaba dhibaatadan Soomaalida ku haysata dalka Turkiga ee ku aadan in loo diiday iqaamadii islamarkaana ay ku adkaatay inay helaan dalku galka ma aha mid iyaga u gaara. Dalka Turkiga shacabka ku nool ayaa bataatanba ka soo horjeesaday dadka ajnabiga imaanaya, waxayna bilaabeen inay dadka tarxiilaan ama ay markaasi raafaan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan maxaa Soomaalida gaar uga dhigay, taasoo macnaheedu runta ay tahay inaysan Soomaalida keliya ku ekayn ee ay tahay ajaanibta oo dhan. Way jirtaa dhibaatooyin fara badan oo si gaara Soomaalida u saameynaya, maadaama aysan jirin dowlad xooggan oo la macaamili karta dowladda Turkiga, walow xiriir qoto dheer u dhexeeyo. Balse dhibaatada ka taagan ama nacaybka ku aadan dadka shisheeyaha ee ku nool dalka Turkiga waa mid ay u siman yihiin waddamada caalamka oo dhan. Hase yeeshee, dhibaatada sida gaarkaa Soomaalida u saameynaysa waxaa weeye Soomaalida oo iyagu aan u hoggaansamaynin shuruudihii laga rabay ah markay sharciyadu ka dhacaan inay cusboonaysiiyaan sharciyadan ay raacaan. Taas ayaa mararka qaarkood ka dhigaysa in si gooniya loo ugaarsado. Hase yeeshee, gunaanadkii gabagabadu waxay tahay dadka Turkigu waa dad xirxiran, islamarkaana cadaawadda u qaban shisheeyuhu kuma eka Soomaalida keliya, cid kastoo ajnabiga ayaa dhibaatadaas iyo arrintaasi lagu sameeyaa.